iyadoo xaaladda abaareed ee dalka ka jirta marba marka ka dambaysa ay ka sii darayso isla markaasina dadka xoolo dhaqatada ah ee gobolka Sanaag ay hadba u guurayaan halkii roobku ka hilaaco iyadoo aanay dirsanaynin wax sahana ayaa dhowaan waxaa TV-ga caalamiga Star u booqasho ku tegay deegaanka qodax dagaarood oo hoos timaada degmada Ceergaabo waxaana aan halkaasi kula kulanay qoysas deegay goobtaasi oo ka mid ah deegaanada roobku ku hooray hase yeeshee abaarta jirta awgeed aanu wax geedaha ka soo saarin waxaana deegaanada daasi isugu yimi qoysas tiro badan oo isaga soo guuray bariga koonfurta iyo galbeedka gobolka Sanaag kuwaasi oo baabuur xamuula ay soo daad gureeyeen hadhaagii xoolihii abaarta ka badbaaday oo aan socon karaynin iyadoo qaar ka mid ah xoolahaasina dariiqa ku soo nafbixeen muddadii ay safarka ku jireen haddaba waxaanu wareysanay qaar ka mid ah qoysaska halkaasi ku soo guuray oo fajaxiya makaaga ay ku noqotay wixii ay halkaasi kala kulmeen waxayna sheegeen in baahiyaha ugu waaweyn ee haatan haysta ay yihiin cunno iyo hoy la'aan kaltumbro waxaad nooga warantaa roobka idin helay intu leka roobkana hel roob iyo baan badnayn buu ahaa roob koobana wuu ahaa roob dadkii isugu yimina wuu ahaa xoolaha aan hor u haysanay deegaanka hadaan unahay horey uga dhamaadeen waxayna wax yar baasi jooga waxay ahaydna roobabkii bay badidoodu raaceen waxna kama soo bixin bal dadka idin soo guurayay intay leegihiin dadka noo soo guuray aad bay u badan yihiin ila saddex casho intii roobku daabi gawaaridu ma kala goyn habeen iyo maalinna waa soconaysay dadkuna waa dad aad u jilicsan oo aad u tabaalaysan iyagii xoolahoodiba markay arkaan inaan meesha waxba ka soo bixin maxay diga daataan waa iska gawaaridna waa qubtaa waa iska daataan waa iska dhulkaas iska macluusha xoolo intii badnayd halkaas ay kagasii socotaa ay wateen maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda dadka muxsiniinta ah dadka inay wax taraan baan ugu baaqaya anagu waan soo guuray waxaanu ka soo guuray markii hore geedigii hore degmada la dhaho Elfwiin in badan baanu soo soconay dhulka baabuur ku maraynay dhul ku maraynay xooli way naga dhamaadeen haddeen waxaan ka soo guray bixin markii aan dhulka soo guray waxaan wadanay aadhi saddex tiraa haddeen waxaan nooga haray soddon neef iyo laba dabeera haddeen waxaan u degnay degmada la dhaho qodax doog baan uga soo guray gaari baan ku soo reey $200 buu naga qaatay biyo mooyi iyo calaf kale kamaanu cunin xerana kamaanu helin dhul bannaana baanu yagleelalaynaa baahidayada haddeen ugu weyn ee aanu muslimiinta ka codsanayna inay naga caawiyaan waxa weeye raashin la'aan biyo la'aan gaadiid la'aan tamcaanka noocaasa annagana haysta hadeer waa yahay xoolihii markaad soo rarteen bal waxaad iga bara uga bixisaa maxaa dhintay may ku wada yimaadeen intee weeyese intaa hadeer ku waxaadee maya arigaanu markii hore soo rarnay lixdan buu ahaa soddon unba hadeer noo noolo halka noo daaqaya wixii kale way baktiyeen iyo wixii ka hooseeya ilaa soolgariya ummadu ka soo kacday ummaddu way iska soo roobku ma ufela sahlna may soo tegin dabeedna roobku qabto bay tiri markay naf ilaahay u yaabeen haddii markaa dadku maxaad soo qaada waxaana dadka baabuurtaas iska soo kura maxaan idinka qaada adiga waxay soo qaadeenna way baqtiyeen dadkii xitaa siiriyo isbu gaari markaa dadku jeetu taakul u baahiyeen wuxuu u baahan yahay taraashin waa u baahan yahay wax la yar markaa ugu horeysa wax dhahanayaa waa la kulantay daawada hidayn la baarona way wanaagsan tahay oo dadka la eego dadku waa dheyd xitaa dadku toddoba sano toddoba bilood barq buu cabin dheyr weeye xoola loo soo saxta loo baahayay marka waxaa idinku dareemi karaa cunto cuntadii baa dadka ugu daran oo waxaa ugu diligna kuma jiro halkan markaa timi oo markii hore waxa islahayd roob badan baa ka daayay oo nimcaad la kulmay markaad la kulantay maxaad iminka kugu soo dhacay markaad halkaa timi waxaa soo kugu soo dhacay dadkood waad arsaan waa gasiirada si wax ugu noolaanaya dee ilaahay baa marka dee dhibaato kale ilaah nama kulmayna waxaa noo dee taraaga iyo baa nagu soo dhacay iyo dhaxantaa iyo dee qabqabtaa dabadee dadku keenaan wakagu dad iska dee wanaagsan bay haayeen haddii ay roobku heleen dadna dhaama oo iyana dee ama natiijataa tulleeyey ama wax kharibay ma ahayn xukuumadda dadka inay dee wax eegaan dadka la dhex maro oo waayeelada wax loo keeno oo la dhex maro oo iyada dowladdu aan loo gaba sheekayn ayaan aad iyo aad lagu sii baahayay gaari baan kusoo guray nagu qoba gaari baa kusoo guurteen gaarigu muxuu lacag idin ka qaatay markuu halka idin keenaya $200 imise boqol laba laba boqol buu idin ka qaatay xoolihii ka waran jidka iyagu ma seyfaleen markay dee wuxuu kulmay jidka inta badan isku kala hadhay wixii yaraana soo qaadnay ku soo raray buu wada baqtay hadda waxaad dhisaysay aqal oo aad halkan ka yegleelaysay yaa ugu daran maxaa sideeday haddaba idinku daran baaqe dee biyo iyo raashin naga caawiya jaamacow adigu haddeer waxaad awood weyday inaad istaaga anugu waan xanuunsaday ma ogtahay dee laakiin wax kale ma qabo hanuunkaasa hadee anigu magarare waaka waayo waxaad iga warantay xaggaad ka soo guurtay waxaan ka soo guuray eer iyo durdur
Si kastaba ahaatee, qoysaska halkaasi ku soo guuray ayaa dadka muxsiniinta ah xukuumadda iyo hay'adaha samafalka ka dalbaday inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah oo isugu jira cunno, daawooyin iyo hu. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, telefishinka caalamiga Star, deegaanka qodax dagaarood ee galbeedka magaalada Ceergabo.